maalmihii ugu dambeeyay waxay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ku guda jireen wax ka beddelka iyo kaabista ururka siyaasadda Soomaaliland. Xildhibaanadii ka qayb qaatay doodan ayaa si weyn ugu kala aragtiyay duwanaadii dib u furista xeerka. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamid oo ka mid ah xildhibaanadii ka qayb qaatay doodan xeerka ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa sheegay in xeerkan uu waqtigiisii ku soo beegmay, kaasoo sheegay inay waajib tahay in waqtiga la helo istaabil siyaasadeed. Xildhibaanadii doodan xeerkan ka qayb qaatay ayaa si weyn ugu kala aragtiyay duwanaadii xeerkan oo ah mid xasaasi ah. "Waxaan u sheegay in maalinta berri ah ayaan sixi doonaa xildhibaanadu." Waa sida uu hadalka u sheegay. Rajadiis boqolkiiba boqol weeye. Golahuna markuu doodo, doodiisa dhammaysto, codbu ku kala baxaa. Sabtidaana loo codeynaya insha Allah. Xildhibaanka ayaa beeniyay in xildhibaanada waqtigoodu dhammaaday ay dilka gelinayaan xaalad siyaasadeed. "Waxaan u sheegay inaanu hadallada waxba ka jirin. Dastuurka dalkuna siiyey inay sii shaqeeyaan ilaa inta la helayo xildhibaano iyaga beddela." Golahan inta golo kale oo dooran imanaya, golahana hawsha wadaya. Hal saaca xitaa waqtigayga hadduu ka hadhaya, sharci baan u leeyahay, dastuurkaana i jideeyey inaan wax walba beddeli karo, keenina karo. Xeerkanna waa xeer xasaasiya oo loo baahnaa. Waxaan Ilaahay baa qoray, waqtigan unu kusoo beegnay, waana la wadaa. Dooda mudanayaashuna aad bay u kala fogeyd. Isku soo xoori, dhammaan waxa lagu kala baxayaa cod. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud ayaa nasiib darro ku tilmaamay shakhsiyaadka u fikiraya in wasiir Faratoon hantidii qaranka uu ku ololeynayo gobolka Soole kana hirgeliya mashaariic horumarineed. "Waxaan u tilmaamay in wasiir Faratoon yahay shakhsi karti badan, qarankana wax badan u soo qabtay." Faratoon waa wasiirkii ugu fiicnaa, wasiir arrimaha dibadda. Inta uu wufuud keenay dalka waad garanaysaa. Wasiir degan, aqoonyahana golihii hore ka mid ahaa, khibrada gastaraca leh, in badan soo shaqeynayay. Xifraddu way iska jirtaa, dee saddexda xis way isdhaleecayn karaan. Qof walba kartidiisa iyo activitygiisa hadduu uu ku dadaalo, dembi maaha inuu ku shaqeeyana. Hadduu dadkiisii wax u qabtay oo uu ceel iyo biyo u geeyey, dee waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ugu dambeyn, xildhibaan Xaamud ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaa oo dhowaan dhaliil u soo jeediyay xukuumadda kadib markii gobolkaas ay ku geeriyootay hooyadii. "Waxaan u tilmaamay in xaaladda gobolku hadda istaabashay, xukuumadduna si degdeg ah ay uga soo jawaabtay cabashadoodii." Isla markiiba waxaa tegiyey wasiir ku-xigeenkii oo Firitaba Tofa Biuri u ka hawlgaleen hawshii. Isla markiiba ciragaaba laygala soo hadlay nin mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka oo haddana ka shaqeeya gobolkana u dhashay. $20,000 baanu gacanta ku haynaa weyeni. Markaa wixii kale bal kaalaya, taasna waa noo qorshaysan tahay wixii wax nagu darsanaya. Markaa inaanu anagu geyno ilaa 12 ambalaas, degmo kasta ambalaas ay hesho, qalabkii meydkana aanu isdhigno, waa qorshahayaga, waa taarkidkayaga. Waan ka midaysanaa xildhibaanada Sanaag iyo mas-uuliyiinta Sanaag halka u jooga. Markaa hawshaas si fiican bay u socotay. Ilaahay baana noogu beegay maalinta inaan sidaa u hadalo, sidaa u dhigno. Dadka qaar baabay qabsaday oo yar wasaaraddii baad ku dhishay. Golihii waqtigaad siyaasadda ka tagsa adeer maaha. Waxaan xaq baan u leeyahay inaan sheego, waana sheegnay. Alxamdulilah, haddana wasiirkii ugu tafsanaa baa meesha tegay. Wasiirkii udub baanu islaahayn, wasiiraan daalayn, wasiiraan xanaaqayn. Aad buu shaqadiisa u wataa Buuri. Aadna waan u salaamayaa. Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobolnimo TV.